ان in badan buu goosnay ka hortay aniga macallinka igu ahaa aduya ha talooyin badan oo isiiyay baan maanta ku joogaa magaalada wuxuu ahaa dadkeenu horta ma yaqaan waxa la yiraahdo maadiis maadiiska qof u dhashay buu isagu ahaayo aan iska dhigin iska maba dhigin anagu iska dhignaa inagu weyn metela inagu ka shaqo ku shaqaysan ha isagu ma maha isagu ma metelo ilaahiyan buu comedian u ahaa Allah yarhamu raaciimin war buu ka waxa la soo bandhigayaa oo jumcaha soo socda halkaan bishan guuleed waa guuleed goblana قبل ما قبل ما قبل قبل ما لا يكون قبل ما يصير عبدو عبدو قط وبوقي فلكتي فانك صوران لها ونحرسته وصوران لها ونحرسته ان ام بدن بني قصني كورتا انا معلم كيك بوها ها تلوين بدنو يسيي ما شاء الله بان ما انت كنت شوقه مجالده ما شاء الله الله يرحمه وانا ندعي يا مر والبا امي كان وحن الله الهي ونحرسته ان كل هذا ديكا قرونيد دي صاحبنا واحدين اليوم لا زي قبل شهري أنا قررت الصورة ما حن إسبرانة، ده أنا وحتمرك فنك حمر كتري، وأنت عارك كتري، هي، لكن وحن سان إسبرانة اللي حيتمنك، مرام مرام مش كي قبنا أي إسق أي وتشوان أي سب شاعري أنا، برعو، وأنت أول، وأنا إسكفر إنه من كابنا مش قاب إسب له سبيني بهاي، وعي، ودبرام مش عادي بلو سعودة يبونين لي هذا الشهور بنا قد دبي، وعي. iyir bay kasoo galiyeen markaa horta inuu ninkaas maanta san isbaranay way ilaahay ha u naxariisteen aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ninka waxa uu oran jiray Ibraahim Ismaaciil iskuul la aanu maleynaya in aad u wanaagsan baa ilaahay u naxariisteen wuxuu ahaa dadkeenu horta ma yaqaan waxa la yiraahdo maadiis maadiiska wuxuu ahaa nin comedian ah laakiin natural born comedian buu ahaa qof u dhashay buu isagu ahaayo aan iska dhigin iska maba dhigin anagu iska dhignaa inagu weyn metela inagu ka shaqo ku shaqaysan ha isagu ma maha isagu ma metelo ilaahiyan buu comedian waha mawt Allah yarhamu raaciimin war buu ka waxa la soo bandhigayaa oo jumcaha soo socda halkaan bishan guuleed waa guuleed ee de ka soo qayb gal wareysan baa leenahay buuga kor ha loo qaado waliba buugaati kale anigu iga duwan yahay waligaa buug uma maleynayaa inaan soo istaago idii buuga xiliga xiligaas la furaya buugu fiican yahay ha sawiradana waa sawiro aad u cajaayib ah way ilaahay u naxariistay de waa sawiraan qoslaayo wax jajilaynaya aroskiis ma sha Allah iskana waa dejawaan waa markay la dhigay captain jawaan markii aanaba ku soo dhaweeyay ma sha Allah halkan waxay ahayd baan maleynayaa Koblan community school baa ahayd baan oo maalinta aan soo dhaweeyay Koblan ah gobol ma Koblan baa Koblan Koblan ma ilaahay ku gobol ma sheey waad salaama ya واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها